deegaanka gacanlibaaxna waxaa maalintii labaad ka socda shir weyne ay qabsanaysa mid ka mid a beelaha Soomaaliland oo loogu magacdaray tol wanaajin laba. maalintii shalay waxaa si rasmi ah u furmay shirweynaha tol wanaajin laba ay qabsanaysa mid ka mid a beelaha waaweyn ee Soomaaliland ee dega gobollada Marooda Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Saaxil. waxaanu shirkani ka furmay buurta gacanlibaax oo ka tirsan degmada Gooye ee gobolkaasi Saaxil, waxaana shirkani ka soo qayb galay ergooyin tiradoodu gaadhaysa 800 oo isugu jira madax dhaqameed, haween, qurbajoog, dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin. sidoo kale shirkani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, Mujaahid Axmed Mire iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo ka kala yimid gobollada Soomaaliland iyo dalka dibaddiisa. ugu horreyntii waxaa shirkani furay suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo ka warbixiyay shirkani. shirku wuu furan yahay, shir laga yooyootamo waa laga baxan. shirku waa inuu noqdo mid habsami u socda, waxqabadkeenna goobtan iyo yootan iyo aytan iyo iscambaarayn garaajis uma baahna. hadday annaga hore nooga dhacday, hadda la cafiyo. waxaan leeyahay tolow, waxa maanta ku tashataan ayuunbaa idiin dhaxaadan. dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabaqaabada shirkani tol wanaajin laba, Caaqil Rashiid Jaambiir. soo socday maraaxil kala duwan buu soo maray. runtii howlaha uu ka soo gudbay way tiro badnaayeen. waxaa wanaagsan oo muhiima in la sheego oo lagu bilaabo ciddii koowaad ee shirkan hirgelisay. cidda koowaad ee shirkani inuu qabsoomo suurtogelisay, ciddii hirgelisay ayaa mudan in marka koowaad loo mahadceliyo oo Ilaahay looga baryo oo loogu duceeyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. nimanka la yidhaahdo gurbajooga meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, maanta halkanaynu fadhino ee quruxda badan ee madashan joogta adduunka ku baxay waxaa bixiyay gurbajooga. waxay yidhaahdeen maanta annagaa idin furanayna, annagaa lacagta ku baxaysa bixinayna, way bixiyeen. intii shirkani socday waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gudee. kida waynu furanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mid barako leh inuu nooga dhigo. ducadii ducayeelku inoogu duceeyeen in Ilaahay inoo aqbalo. aamiin. Ilaahayna inoo sii waasiciyo aakhiriyo adduunkaba. midho innaga iyo maxay ahayd qarni dheer, waqti badan iyo innaga iyo ubadkeena iyo tarinteena baan anfacana Allaha ka dhigo. hadalkii hawshu waa inoo dambaysaa. runtii waxa tafaasiisha intuu ka gaari karay khayr Allah siiyay ka bixiyey oo warkii intii loo baahnaa ina siiyey Jeef Caaqil maxay ahayd Rashiid baa ina siiyey oo ahaa guddidii sharafta badnayd, Allaha barakeeye. waan ugu horreysiinaya mahadnaqa ee qabanqaabada ee shirkan inuu agaasimaysay, iyo waxa kaloon mahadaag raacinaya hablaha. waan ugu horreysiinayaa waxay dhahay habluu in badan waa nala dambaysay, idin dambaysiin mayno, Allaha idin barakeeyo. iyaguna hoolkaa quruxda badan leh ee sharaftaa leh, shalay markaan nimiyo maanta kala jaadka ah inoo qurxiyey iyo inoo sameeyo, weliba tacabka kalena wax badan ku lahaa, iyagana waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo. waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa hadalku inoo dambaynaya. maanta waxaynu isugu soo baxnay waxa weeye inaynu wax taariikhda gala oo midhihiisa waqti badan aynu guranno. in badan baa garxajis maxay ahayd taladiisu kala maxay ahayd ay yara qabya ku jirtay inaynu maanta seeskeeda dhignaaba aynu isugu nimi insha allahu waa inaynu gaari doonaa. anigu waxaan joogay jigjiga, waxaan shirka u imay inaan la odhan waa la kala maqnaa ayaan uga soo qayb galay. waa laga yaabaa waa sababta ugu weynaan u imay waxa weeyaan inaan la odhan ciddaasaa ka maqlay shirka. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mid nala dhalaan noqdo, mid aynu ku baraarno noqdo, mid Soomaaliland iyo dalka iyo dadkaba wax tala noqdo. Buritaanna intii Suldaan Maxamed Cabdiqaadir buu ku eeg yahay hadallo waynoo dambeeya iyo talo. faatixada umara ninkaas oo hore loo xusay Cali Cali Ibraahim Maxamed wuu geeriyooday. fikraddii ka soo meexatay bay ahayd inaynu maanta qabanqaabadan guud
يدا ما نقدر حس سوق كيرنو إنه إلهي جنة الفردوس كو أعلى كوارساخو إلهي سبحانه وتعالى ودعية أنت كذب أنت كذب وحنا لله جودهن قدر حس صادن رقية دمر عدي قيم نقل قادتي يا عدي نهجر داميسي لبذا بوا سامحناكم سامحناكم كوي نقل قيم قادتي إن قرب استاجي وحي نغم بذي شرفية كرامة ديرادة وانا ودعينا انا بوحان وحي رجي شركة كسور جيدي دلوانا جمحوها وان دلوانا جمحوها رجي دي دنابان وحي رجي دولة دلس عذيبان وحي رجي دولة دونا اي قولي ستيبان وحي انا نصد كأنه نراك الحجس مو قولي بيهاي دي وحانو كدور بنا انا نطلق يبوح انا يدا دروفة كدوان قبلة دكالي اي نهايستين أكو وور هايستان رونتينا إنه وات كيد إن أنا هالك روسو بحنو أو شركة المانتك الصبايب قالوا تروف تاسن المانت هالك دني والبو كده ركسي هاي نجو كده نيد هذا نم هيمت وحنو دور بدني إن أنا المانتك قادين قوش هالك كده عيسى هذا أنا هيرير سنة قال لي مقع قرب شوقة ملك استوى شوقة ندمك وحن أم هذا نقيا دمان عيد كاستا أو شركة تعب جلسي أو أما مقرنسة جودي قام قابها النقطة أما جودي جود هالنقطة أما دمام ببيروين تاي خصيصو شركة هالنقطة نقول بدوره كلها ونقول ما قيف إمبو قيبو كلها أدبان وما نقينا وحنا ندي كسيدا سلام intii shirkani socday ergooyinka ka soo qayb galay waxa si weyn u soo jiitay guri laga sameeyay agabka dhaqanka loogu talagalay inuu todobaad cishe shirkani socday deganaado suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan maxamed abdii qadir ismaan ahmed ismaan star tv argaysa